iyadoo bartanka lagaga jiro ololihii doorashooyinka Soomaaliland ayaa xisbiga mucaaradka wadani waxa ololihiisa maalinta saddexaad ku baxay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer waxaana wafdi ballaaran uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga wadani Maxamuud Xasan Saleeban Doob ay gaareen deegaanada hoos yimaada degmooyinka Nasiya iyo Dhaqashay waxaana dadka deegaanadaasi ay kala kulmeen muujiyeen taageerada u hayaan xisbiga mucaaradka wadani iyadoo dhanka kalena mas-uuliyiinta wafdiga ay ugu hambalyeeyeen sida ay u soo dhaweeyeen uguna warrameen barnaamij siyaasadeed ka xisbigoodu ku hoggaamin doono dalka xisbiga wadani aragtay inuu yahay xisbi wax qabada madax dhaqameedadiinii afduubayo oo jeelasha sabab la'aan ugu ridayay iyo maxaa magaaladani waa magaaladii Beeldaashi uu ka soo jeeday waxay ka muuqatay in xisbigu uu hadii la gudbiyo ay idinku metesheen ee aanay metelin wakhtiga halkan maraysa aan yacni fikirin oo islaaca aga juglaynta aw aga juglaysaan baa xisbiga kulmiye wuxuu keenaya laakiin way uga sii dareen soomaa oo soo taayaanu leenahay haddaan odayaashii geed ahaan nahay ama aan leenahay naloo soo daayo maxay dhahay mudane alxamdulilah faarax tuulooyinkeeda deegaanka u laha tuulooyinkaasoo ah tuulooyin laga xeereeyey ama lagala dagaalamay xisbiga kulmiye aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarada deegaanka balanbaal waxaanu si mid iyo miisaan leh u taageersanahay xisbiga isbedel doonka ee wadani sannay waana ka soo gudugudugarhoganay xisbiga kulmiye adaan haddii aanu nahay degmada Nasiye waa degmo cusub waa degmo yagleela waxaanu xisbiga wadani ka qabsanaya tareegta ku guuleysatee kulmiye uu nabad geliya baanu leenahay aanu gacamaha iyo adimada iyo lugahaba isugu geynaa wadani xisbiga wadani waxaanu soo dhawaynaynaa boqolkiiba boqol oo aan nagu arakaan dhaco oo dhammaanteeda degmada wadankaba u soo baxo taana waxa weyn qalbiga ka wataagada waanu nagaysanna inaan ahaado gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga wadani insha allahu bismillaahi kariim waan ku guuleysanaynaa xukunka degmada Dhaqashay dhagi xuurla dhigay maalintaan anigu ka tagay weli wuu yaallaa horumar la'aantii baa weli taalla iskuulkeedu baa xurmaya daariireedii baa taagan aweeyo isbeddel baynu doonaynaa isbeddel khayr qaba baynu doonaynaa degmada reer Dhaqashay codkiinii soo wadani uma haysaan soo wadani uma haysaan maxid baa kagaan rumaysaan xabiib ciga xasan universal tv magaalada Brown.